maxkamadda gobolka sooll ee maamulka khaatuma ayaa afar dhalinyaraha oo da-dooda u dhaxeysa sagaal iyo toban ilaa soddon sano ku xukuntay midkiiba saddex sano oo xarigayo sidoo kale shan boqol oo doolar oo ganaaxa guddoomiyaha maxkamada u adeegsanaya xeerka ciqaabta soomaaliya ayaa sheegay in dhalinyaradani lagu helay in ay galeen dembiyada kicin dadweyne iyo sidoo kale qarandumisnimo islamarkaan ay qirteen in dambiyada ay galeen sidaasina lagu xukumay waxa uu sheegay in xeer ilaalintu ay hesheen muuqaallo iyo sidoo kale hadallo muujinaya dhalnyaradan oo taageero u muujinaya somalilan isla markaana waxa uu sheegay in lagu xukumay qodobadii ay xeer ilaalintu ay kusoo oogtay maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiilayaasha kale a xamdi cawil maxamed oo soddon sano jira nimca jamaal maxamed oo labaatan jira qadre cawil cali oo koob-iyo labaatan jira iyo cabdiweli jaamac xasan oo sagaal iyo toban jir ah midkiiba min saddex sano oo xariga shan boqol oo doolar oo ganaax ayuuna yihi guddoomiyaha maxkamadda magaalada laasxaanood ayaana sidoo kale gacanta somalilan ka baxday bartamihii sanadkii hore kadib dagaallo dhexmaray dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada ugu gurmaday deegaanada buntland iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka barbar dagaalamay somalilan ayaana dhowr jeer waxay isku dayday inay la wareegto magaalada laasxaanood ee gobolka sool inkastoo ay u suurtageli weysay waxaana sidoo kale ciidamo fara badan ay soo dhoobtay

isbitaalka dawo klinig waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyey waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweyynta dhalmala-aanta daaweynta infekshanka daaweynta caado wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda daaweynta kaadi baxsadka asocoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lala daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha dictoreyse qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaniimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamogan dawo linig